soo dhawaada walaalayaal, meesha ceebba ka dhacday heegadii ama wanaagii samkii hadba sidaad u taqaano oo suldaankii habar jeclee guud jiriyo caruur soo dhex dhigtay. Waxay ka turjumaysaa darajada habar jecle lala maraayo, darajada imanka suldaanka, karaamada iyo sharafta leh suldaan cabdillaahi, suldaan cali, suldaan muuse. Waxa alle wuxuu ka ogyahay sawiradiisan heega wareejinayso ama uraagiisamku wareejinaya, wax alle wuxuu ka ogyahay ma jirto. Anigiina waa kuwa halka igu soo sawiray, nin armina baa beejkayga soo geliyay, mabaan ogeyn. Soo dhawaada walaalayaal, inoo sheergareeya biliis, anigu aad iyo aad iyo aad baan ugu xumahay in horta haddii laygu yihi qarankaa difaacda, haddii aan dulmi diidayay, horta waa ilaahay mahadii oo dulmigii aan diidayay inaan qaranka difaacayo loo turjumay oo laygu soo daray, waaba iska hambalyayn lahaa. Waayo sababtoo ah dee dulmi baan ka dagaalamayay, haddii dulmigii ay u fahmeen inaan qaranka difaacayo oo aan dulmiga diidayo, waayo hadal baa yidhaahda layidhi nebi maxamed baa calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, ayaa wuxuu yidhaahdaa walaalkaa u hiiri, mar walba u hiiri, oo hadduu khaldan yahay u hiiri, haddii laga khaldan yahayna u hiiri, oo hadduu khaldan yahay u hiiri, laga khaldan yahay u hiiriyo, dee garab sii, haddii laga khaldan yahayna, haddii uu khaldan yahayna garab siiyo, khaladka ka qabo. Dee haddii khaladkan ka qabanayay muuse, oday muuse daacuun ama muuse miskiin iyo uraagiisamka, dee bilad laygu siiyey oo layidhi boqolka qof ee qaranka difaacayaad ku jirtaa, ma qaranka doorkii hore aan difaacaya aan qaldanaa ee aan lahaa qaran baan difaacaya aan digdig lahaa, ayay igu sharfeen oo sawirkaygan u soo qaateen. Anigu waxba kama ogi, wallahi iga tagay nin armina baa soo dhigay meeshada, igu dhihi dad baraa bulshada la wareejinayaabaad ku jirtaa. Wakaa sawirkan eegay waa sawirka beejkayga saaran, waa magacaygii, waa waxaygii, wakaa difaac qaran baa lagu soo qortay, dalladda meel heblaaya ku sharaftay baa layidhi. Marka waxaan u fahmay dee ama markii hore aan qaranka difaacayay ba igu aan dee waxa qaranka la yidhaahdo aan dee maqiiqnaa, ayaa lay nakada kada nakada wana yelantay dhibaato badana ma ka saarta xidh hadaba. Ama markii hore aan maqiiqnaa bay dee warqad dee halkan igu soo qorqorteen dee ama wanaagaan u sheegayay iyo dulmigaan diidayay ayay igu sharfeeno, dee haddana marka lay soo diray dadka liiska ku jira, dee dad bay ahaayeen ilmayaxaasta heego iyo siday u dhaqanto iyo waxay ku faraxdo ka warrama bay ahaayeen, oo yidhaahda dhulbahante waa cadow, waa in cagta la mariyaa, reer laascaanood cadow baa soo duulay, qaranku waa inuu la jiidhaa. Haddowa dadkii gobolka laascaanood lahaa baa jooga, cid dheeraad oo joogta maan arkayn, waayo dadka liiska ku jira ee sawirkayga lagu soo dhex darsaday waa dadkii lahaa laascaanood, waa lagu soo duulay, ha la xoreeyo, ha la duqeeyo. Iminkadan aaminsan in dib loo weeraro oo wax alla wax kaga maqanaanan garanaynin. Laascaanood markaan eegay anigu waxaan ahay dadka farakutiriska ee aaminsan inay laascaanood dadkii lahaa degan yihiin, inaan wax alla wax naga yaalaa jirin, inaan weerar halkaa noogu hadhay jirin, aanu ka garnaqsanno intaa buqdharkayn, dagaal dambe aanaan isugu noqonin. Aaminsan labadayada dhinacba in dadkii hore nagu kale wax yeelay bay dhakhaatiirta noo yaaliin, iyagoo jajaban ay dhakhaatiirta noo yaaliin. Reer laascaanood iyagu kuwoodii waa kuwii xusayay ee hareeraha ka taagnaa ee la karaamaynayay, iyagoo gaadhi curyaana lagu wado balaabe, annagu kuwa iyagii cid alla cid karaamaysiiyo, cid weynaysa caynaba iyo garadag iyo ceelaf weyn iyo ceerigaabo iyo burcaba ka soo jeeday, cid karaamaysa, cid weynaysa, cid dhakhtar dabeedood u dirta, midna ma laha. Reer laascaanood kuwoodii way sharfayaan dadka iyagii isku bislaaday waayahay. Anigu markaa waxaan ahaa dadka farakutiriska ah eele war halkaa wax loo qarameeyaa kuma jirto, war halkaasi waa dulmi, war reer laascaanood magaaladooda yagaale, war iminka lagu kala calaf qaad, war habar jeclay halkaa dagaal kuma jiro, dad kale baan ahaa. Dee haddaba waxaa la yaabaa dadkay caawa igu soo dhex darsadeen, haddaba nin baan ka naxay, aanu ilmaadeernahay oo adeerkay dhalay oo baraha bulshadu qabyaalad ma leh, nin miskiin aho, wallaahi nin madaxa ahoo la yidhaahdo Tiger Tarabi Chama, oo nin abwaana aha ahna mujaahid uu dhalay oo Tiger Tarabi la yidhaahdo, ayaan ka naxay.
dulmiga heego de waji male dulmiga heego ninkay ka baqayso wata sawirkiisa sideeta anigu waxaan aaminsanahay de sawirkayga nin rag iyo raado waa laga baqay waa laga fiican yi laakiin inay beer la hawsi iyo leef leef idin ka tahay sawirkayga waxa uu soo qaadateen ayuun baan u arkaa inay leef leef isaan un baan u fahmi oo day beer la hawsanaysan waxa iga beer la hawsateen ma jirtay anigu idinkana dulmi idin kuma hayo cid kalena dulmi kuma hayo waxa la waxaan ka dagaalamaya waa dulmi war halka aniga ay leef leef isaan tiger tarabi chama oo meelaha Yurub jooga oo loo waxyeeleeyay qaranka sheegaysan sida idinku rabtaan difaaceeda oo lagu dhibay oo dagaalo badan lala galay war maxaa tiger tarabi ugu soo sameeyeen weydeen baalkan yar ee uga reebteen mise dulmigiinu ma soo afgo halka aniga ay gashateen maxaa tiger tarabi soo gashan weydeen eeg waa dulmiyadan diidayo imanka aniga inay soo galiyaan waa dulmi inay tiger tarabi ka reebaana waa dulmi waayo tiger in badan baa la hawarinaad xaq soo raac warinaadar waa xaqdarra waxa taageeraysa warinaadar dulbahanta waa dariskeena warinaadar iska daaya war wixii dhibayaha taageerina war waa dariskeena oo aan rag badan oo aan ilmadeenahay baray bulshada jooga aan luuqa u gala waayo aniga dagaalkayga luuq iyo kaleebka waxa badan ka luuqa horaan idin ku sheegay dhagdheero iyo cali hangool iyo wixiba waayo jooga xalay war sama hangool iyo wixiba waayo jooga marka tiger tarabi oo qaran halkay qaranka u yaqaaniin loo waxyeeleeyay oo dagaalo badan lala galay oo la maxkamada lala galay in sawirkiisii ma siteen aniga oo dulmigo dhan diidan oo cid wax la wax dulmiyo iyagu rabaan wax la waxay raali ku yihiin ka xaraaqayna way isitaan sawirkaygi Soomaa leef leef iyo inaanan idin rabin oo ay idinku isiteen way yahay qodobka waxa ka sii daran waxaan arkay laba suldaan oo habar jecel ah oo ku jira dadkan jirida ah ee aanu ka midnahay ay sawiradooda siteen ay sulaadiyiintii habar jeclo ee muxaafid iyo mucaaradba uu ahaa sulaadiyiinta oo ay sawiradoodii heegaysidato laba erey bay ku siteen waa suldaan siciid yuusuf xaaji ducaale iyo suldaanka guud ee habar jeclo midna ma ogayn sawiradiisii la sito heega miyaa garanaysaan waxay ku sidato taqa qusbaan ku ahay dhaqanada wareegiisimka Sultan Abdullah shirki habar jeclay burcaka socday ee uu tagay intii uu ka dhex yiri ayay aaminsan yihiin inuu habar jeclo dagaal ugu dhawaaqay ereygaasay ku siteen oo aaminsan yihiin inuu yiri Muuse u dagaalama oo dulbahante ku dhamaado isku dhamaada ereygaasay u siteen sawiradiisa Sultan Siid Yuusuf Haaji Ducaale waxay u siteen ereygu uu yiri habar jeclo isdifaaca isdifaaca ereygu uu caynaba ka yiri ayay u siteen waayahay anigu reali kama yihiinaa sawirkayga sideteen nin armine baa soo geliyey oo idiin mahad celiyey dad badan oo falcelin ka bixiyey baan arkoo dabadna dhilid garay baan jiray waan iska day shaqo kuma lihi reali kama yihi dadka dulmiga ku qanacsanaa sawirada yaryar ka soo samaysteen iyo istiikarada inay soo dhixdhigtaan reali kama yihi qiyaamaan idin ma saamixin taasi waa barta waayo anigu dulmi oo dhan ma ogoli cid habar jeclo la darisa in la dhibana ma ogoli in dariskooda lagu baabiyo ma ogoli wariyaha habar jecloy dagaalkii goocaday cidda ugu badan ee ku waxyeelowday waa dhulbahantii habar jeclo waynu isgaranaynaa dhimashada ugu badanina waa labada reer dhaawaca ugu badan ee hadda dhakhaatiirta yaalla waa dhulbahantii habar jeclo buguri kastaba hanoo yaal dhulbahanta intiisii waa sidee waxna gaari curyaanu ku wada wataa la baaweynaya la wadee la weynaynaya loo dabaaldegayo habar jecloy ku weyni dhakhaatiirta burca waa kuwa idiin waran ma haysaa cid idinku qiimeynaysa ma haysaa cid idinku qadarinaysa ma haysaa cid weynaynaysa ma haysaa cid wadwada no lama wadwado hadda ayaa laydin rabaa in xaabo cusub laydinka dhigto maalin hore dhakhtarka weyne burca wallaahi billaahi tallaahi qaar yaa la igala soo hadleen oo habar jeclaa oo ilaa inaadan dhakhtar dabadeed baa laydin dirayaa baa nalagu yidhi bishanay ahayd ballanti nalaga fadhiisay oo naloo iman waa ka dhakhtarka yeelmo iyo ka soconaya habar jeclo waxay rabtaa wareegiisimku inay ku dagaal galaan oo iyagu dagaal ku galaan oo ay dhulbahanta ku dhameeyaan waayahay habar jeclo maanta halka dheer baan uga soo jeedin waxaan ku yidhi habar jeclo maanta dhulbahanta ma aha ka isdili jirteen 1920-kii ma aha ka isdili jirteen 1940-kii ma aha kii waa dhulbahanta tiktok haysta waa dhulbahanta facebook haysta waa dhulbahanta whatsapp haysta waa dhulbahanta ilaa kiiniya ilaa iyo gedo
halka nin ee laga dilo saa loo soo eegayo oo tol wada diyaar ka dhashay halka idinka tolkiin ay aan idinka warami doono nooc ay yihiin waayahay ee dulbahantaha isdina jirtay wuxuu ahaa dulbahante dagaalkiina aan cid ogaanaynin lix bilood kadib loogaanayo inay isdilaysaanba oo aan dunidu saxaafada noocan lahayn oo tiktokan lahayn oo facebookan lahayn oo agidaar madawida ku isku kala calaf qaadaysay ayay ahayd oo marba midkiin la riixi jiray laakiin maanta dulbahanta wuxuu haystaa tiktok wuxuu haystaa facebook wuxuu haystaa whatsapp daqiiqad baa marka saa dagaalku u bilaabmo yurub iyo kanada iyo amerika iyo australia looga qaadamaya oo dhaqaaluhu saa isu dabahaya habli mareexaan iyo habli marjeeteen iyo inamadii marjeeteen baa saa lacagta u ururinaya waayahay oo kii inankii gada joogiyo inankii kismaayo joogiyo kii kiiniyo joogiba dagaalka way soo gelayaan toddoba cisha gudahood ayay dagaalka soo gelayaan oo iska soo xaadirinayaan laascaanood iyo buuhoodli waaye miir ayaa dunidii yimi markii horena waxaynu la dagaalami jiray dhulba dunidoo bilaa saxaafada dhulbahanta khaliya oo aan reerno reer ogeyn waxa la wuxuu qabo waxaynu dagaala galay habara walma ogeyn garxaashiis kale barh baan ogeyn waxaynu dagaala dhulbahanta dhexdhina dhex maray maantana riida ku dhimata laascaanood waynu ognahay subixii maxaa sababay miidiyahaa sababay waayahay in dhulbahante wuxuu haystaa whatsapp wuxuu haystaa maansiijar daqiiqad uu ku abaabilayo tolkiiyo dhaqaalaha loo diyaar garaynayo wuxuu haystaa daqiiqad ay majeerteen iyo majeraaxaan iyo biciidiyahan iyo wixiba dagaalka soo gelayaan saddex casho gudahood iyaga iyo tignikadoodiba waa adigii arkayay dhammaantood iska soo xaadiriyeen laascaanood iyagoo cali hebel cali hebel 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 harti hebel harti saa isu tubay iyagoo wada qabaala ma haysaa toban gaari oo habar jeclo uga yimi habara washa dhiiri gelinaysa sacabka u garaacaysa ma haysaa weli maamaya waxaad ku yidhi war hadday habara wal dagaal idinla rabto oo doonaysa inay danteeda idinka dhexrayto dhiiggiina dantoodii soo gashay maxay boqol tiginikaa qoriga idinku saari waaye ii sheega war iga sheergaraya shantiinaa boqol dhowdhow maxay idinku saari waaye hurdadaana ku kala maqannahay warankii dabadaa naga jarteen wallaahi habar jecloy wallaahi halkii naga xigaan waa geesiyo waa derbi isaaqa ka waran iyo in barofaylada lasoo dhigto saraakiishaadii markii nabadweynta dhasbiinka ahaa intaasay ku hayaan oo ay sulaadiyiintaadii caawa siteen oo leeyihiin marbay dagaal ku dhawaaqeeneen qarankuu difaacay suldaan cabdillaahi suldaan cali wariya dad muxaafid iyo mucaarad bale annagoo miidhan buu suldaannoo yahay saw nasiib darro maaha in caawa heego aniga iyo isaga istiikar nagu soo wada qorto saw nasiib darro iyo jab inagu dhacay soo maaha habar jecloy saw maaha jab inagu dhacay in caawa aniga iyo suldaan cabdillaahi laba istiikar nalagu heego nagu caafad inagu soo wada qorato ay tiraaho difaac qaran goormaandi allah suldaankeennii bay sideen hal suldaan oo iyagaahi kuma yaallo hal qof oo iyagaahi kuma yaallo suldaankeennii bay tuurta ku siteen iyagoo innaga inagu been lahawsanaya anigiibay ijaqayaan oo aan rabin oo arki karin oo doonaynin oo dulmigooda rabin oo dhaqanadooda rabin war iga sheergaraya biliis dadkiina dulmiga ka dagaalamayo iga sheergaraya war maxaa tiger tarabi uga soo samayn weydeen stiker halkaa qaranka u taqaaniin buu u dagaalamayo sidii intaa waxaan laha war dulmi weeye war dhal mujaahid baa tahay war dulmiga diid war ka joog war ka aamu war ka fadhiiso war dulmiga inaad erkay waxaan leeyahay ka gura caawaba anigana stiker baa laygu soo feegartay adigana waa lagaa reeba eeg qofka dhengadeeye dhabiyeeyebay nuugtaa heego kaasay jaqdaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi caawa xaafada oday muuse dhulbahanti iyo haba jeclo dhulbahantay jeceesha waayo way qaareeyeen way qaareeyeen caawa dhulbahantay jecelyihin ilaahayow yaa uyirkooda qala oo baadha waayo habar jeclo colaad bay u hayeen way u dagaalami weyn caawa dhulbahantay jecelyihin waa kuwa inamadii dhulbahante eeyna bootaan qabtay waa kuwa hargeysa ku raaxaysanaya waan hambalyaynayaa inay dadku isdhex galaan anigu raallibanka waayahay dhulbahante waxaan ku socday dhulbahanta tolkii oo dhan baa garab taagan waayo dunidu maanta waa miidhi daqiiqad baa loo soo gurmanaya bal habar jeclaynu barbar dhigaynaa habar jeclooy marka horeba hab isaaqa waxaa dagaalami jiray laba reer reerro waa laga dabato saddex reer baa dagaalami jiray kow garxajis lamber kow garxajis ilaahay runta sheega buuri laba habar jeclo saddex reerka carab la yidhaahdo habara wal ilaahay baa runta yidhi sheegee weligeed bacalool bay ku jirto inagun bay yidhi xagxaganaysee dagaalkii sheegay ismay arag markii dagaalkii siyaad bari socday waxay lahaayeen ciise muuse iyo
شالو سي اتشو غرا دزكو ما تشري اتشو غرا نونا يقول لي بلي بلي دوله دي هذا هو تي نيش دي لي شو غرا نونا على شان واحد كنت سي سايناني دغار شقه كل هي او يغو اي دنتود يقانين لكن اديك كو دغال غريا انا عسكر وحاش لغا بقتين يا اندو هوتيل كوين هرغيسا كو جيره توبن ان اسكا سو سارو نلا برتو ولغي ولغا وا توبن ان هوتيل كو هوتيل كلا بخا برجي ولغا واي بيشا يا الله بحي شنو هبتي على لبا عربا سدح قرعتي سي انت اصلا هيا او بريري برتي دولتي هي ستي هل نباك نسعد بيشا موسى قولك تقدر هرتي سو كغه هري بالي ولي الله يكال او دون تايبا وددك ورد بركا سدح دي ري هبتي على كو سودا هبتي علي هلك دول بهانت مانت ميديا هيستو اي دارود كي غدي جوغي مريحان كي غدي جوغي ogaadey ki ciciga joogay iyo Cali Saleebaankii boosaasay joogay iyo dashiishi dhamaantood ay qabaalada isa soo daba dhigeen kulli ay gaarka ka hayaan kullina waxay fuushan yiin magaca dhulbahante ama magaca SSC markuu dhufayska kaaga bixinayaan markuu daarood ka maqlimaysi harti ka maqlimaysi waa xeelad waa siyaasad waxay saaran yiin magaca SSC bay saaran yiin ama haddii adigu saac jeeshay oo la baxdeen baa hoowanta هوغان وايو وادل بهانتون بالا غورن يا اخر كو دنبيه حاس كولادي وادن دي بيدي ادو بلوا كان بيني البهانتون بو هاوا لغورن يا وور دمادي دمانه وا لغو دنيه وا يهي خبر جيلو اساغي دغالمي جيره صدخداها هورتا خبر جيلو ريركا كو دغال غليا وا ريركي ان دغال بغلي جيرين وا ريركا نوعاسا كو دغال غليا خابده او تاهي واكا بالله عليك قشر غريا oo runtayga gaarsay waayay sticker kayga ayay sticker ka suldaanka ayaan ka arol